هوريال تي في حاجه بلشده حافظ هودن او كميد حافظه ووين مغالدة برعو ايا عبشة كموتسي نظافة الرأي والدحمة سوى التهدي قيبة كميدة بلشدة كنو الحافظة سيو الله اللي تلفيرشك هوريال تي في ايا عبشة كموتسي دولة دهوسية دقمدة برعو اي شكتين انا وحباك قبان بايوها انكو قداماني ايقونا باغو دراي حكومة دو قروذينك كي مدحوين موسى بيح عبدي وانا كوان هو يوين كاسيو كهلا يارمها سي ودوين كوا كوا حرانا دار كيسو إما كبويا دمالي سامر تمالي قاشن كنا واكا waxaa nu ka codsanayna waxaanu leenahay dad waalan oo xubxiga weligi hay'adaha waxba laga ma siiyo ya agoon ya darin dala intaba waanu leenahay waxba nala ma siiyo hay'adaha wax kuma lihin maayiradu nooma yimaadaana weliga ya maayirkaas ma arkin meesha yada dhulka haraadka dadka inta badan idiyo ma haysto meel ay booyadii soo marto ma laha meel ay idiyo soo maran ma leh meel qashin soo maro ma leh qashinka naga ma qaadaan waanu isku layna waanu isku dile marka waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo timaado oo na eegto waxaanu nahay xaafada cabatinkeedu ku badan yahay waxyaabaha kala duwana waanu ka cabanaynaa maxaa sheegayay ugu horeeyso qashinka ayaa ku daafadaana dhex yaala xaafad muwaadinana de waanu nahay oo de ma garanaysaa de aan meel kale isaga imaanay de dadkii uun ah de dad jilicsana waanu ugu badan yihiin oo ma garanaysaa de tabaalaysan xaafad koonana waanu nahay xaafad danyarana waanu nahay cidina hoos nooma eegto qashinkaas ku daafada meel walba naga buuxiyey kow in nalaga guro oo nalaga hagaajiyo oo ama gaadhi naloo sameeyo ama taangiyo naloo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyada barakaysan marxigtada dadka iyaga waaweyna jiljilicsan in hoos loo eego oo dee ma garanaysaa aanu dee dadka dee la simanno ayaanu doonaynaa annagu qashin baanu khaatiyaan ka joognaa binaanu ka dhisana dad islaama baanu nahay dowladdeennao dowlad islaama cashuur baa nalaga qaadaa mar wixii maxaan idhaahay ee dowladda hoose qofna cashuurta kuma saamaxdo haddana qashin baanu khaatiyaan ka joognaa xaafadda iyada annaga hoos looma eego gaadhi nalooma soo diro maxaan idhaahay annagiiba isku dhibtoonay qashinkii guri laga qaadaba guri karaa la geeyaa aada iyo aad baa saxadu nooga xuntahay qashinku wadooyinku yaalaa dowladdu hana eegto oo weliba dowladda hoose hana eegto oo hoosa naloo eego marka cashuurta nalaga doonayana haddaanu nahay dadkii mawaadiga ahaa marka kalena aan nala eegin hadda taas waa dhibaato dad baanu nahay xoolihii ka baxeen oo waxaanu leenahay dad jilicsan oo waxaanu leenahay dad curyaamiina oo dad xidhxidhan baanu leenahay oo guddi ma lihin oo maamul ma lihin oo magaalo cusub magaalada waa ku cusubnahay oo dhisku imiku nagu socda waxaanu ka codsanaynaa dowladda islaamka ah ee walaalahaya idayn nala eego oo hoos naloo eego oo qashinka nalaga qaado oo nalaga hagaajiyo wax waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa waad aragtaan oo dee sidan qashinku noogu yaalla waa aragtaan maxay toolay malihin meel gaadhigu noo soo maro hadduu nooba iman lahaa wada xashiishtii naloo soo mari lahaa gaadhigu isuma kaayo taago waxaanu ka codsanaynaa maayirka inay hoos noo eegaan waanu tagnay waraaqaan loo tagnay maalin dhaweyto isagoo fadhiya baa naloo diiday maayirka iyo barasaabkoo ma jooga baa nalagu yiri shan cishaanu tagnayba marka waxaanu ka codsanaynaa inay horta yimaadaan na eegaan waxa hareerayaga yaalla iyo waxa noo yaalla meeshan cabdiraxmaan rooble cabdillaahi cabdiraxmaan trike horyaal t v burco